Ashamba na vigelegele. Hasene magciiso hasene gafara hagaarsa xawnta inuu yo 2022 wa suugayna talaabo maxay ku wareeytaa dadka tirin jire wa ku faraxsanaha waana ku soo dhaweysa magaalada doqo magaaladaadi wa magaalada aad ku soo xataa ku soo urdeeso bathroom bay ku taa magaaladan ku soo dhaw magaalada majadoqo magaalada ku soo dhawaneysa talaadi hore intaay u baxdaa loo baxsade talaadi maxay ku soo dhaxday reer barow dadka tirin jira talaadi assalaamu alaykum majadoqo martida noo imaatay sharafta assalaamu alaykum waxaan u maleeyni maxamuud barow nin walba ugu garan ama aan reeguyo waxaan ka sayid ma jiro maxamuud barow waad garanaysiin waa ka wiilkuu dhalay wax galmadii iyo wax goysmadiisa waad garanaysiin maxamuud waa kan majadoqo waxaan rabnaa taariikhdu soo qabta aabihii kolley taasaan si aabahan buu wax u qabanay ina waxaan rabaa ilaahay yiro gafananimada kuuraha inuu ninka naga ahaadaan rabaa war diyaar soo ma tiiro been yaal isku sheegin diyaar soo ma tiiro martida sharafta leh ee noo imaatay waxaan rabaa inaan salaamayno waajibka inay naga qaadaan midka kale awda aqow dowladnimadu waxa waay wax adag oo wax qaymo badan aaday u qayn bantaa markay gacantaa ka baxdo ayaa dowladnimo saami doontaa cood aqow dowladnimada cood aq midkoo ha laga dhigo maxaan ka hadlayaa nin walba maalin buu qooqi wiilkii qooqo ninkii horreysay inuu haddana soo daba joogso ma aho ninkii horreysay wuu beegtay wuxuu qaatay dhegeys waxaan ku leeynaa hadda ninkii horreeyay wuxuu qaatay wuu qaatay waxba uma dhinno waa walaalkaan cay ma qabo laakiin maanta majadoqow baa iska le gembirka majadoqow baa gembirka iskale ninkaa ninka yuu qurdin cood aqow aniga aha halka kelmaddaan ku hadla waa gaar majadoqow waa ninka ugu dheega nugul cood aq hadduu dhegaysani mobeel loo diro kaa qaadi nimaa mobeelkiisa la arkaynin bidhaantiisa la arkaynin derbiga luguree ma ogolno mana rabno cood aq waay ninka cood aq wuxuu rabaa ugu dheega nugul buu cood aq isku raaci cood aq juu anigan waxaan ahay dadkii meeshan u akhristay ayaan ahay majadoqow aad iyo aad oon kugu faraxsanaha waana ku soo dhaweyne waana soo dhawaanaysaa oga hore waxaan haysanay gafanaa kale cali bunow la dhahay ninkaas ceeb ma qabo wuu fiican yahay laakiin hadda waxaan rabnaa dad dowladdu u shaqeeyo maxaa yeelay majadoqow aad wuxuu nooga baahan lacag uma baahno gafanaa nima lacag uma baahno yacni dadka inuu u shaqeeyo umuu rabaa inuu annaka noo shaqeeyo oo shacabku u shaqeeyo rabaa majadoqow ma raacsanaa reer guyo meja ma raacsanaa ma raacsanaa meja martida sharafta leh wixii aan ku hadli lahaa ani shalay martidaan la socday ilaa garasweyno wixii aan maanta meeshan ka hadlayaan duqeyda reelkii cawdaq baa soo dhameeyeen xale maxaan joogsanay meel la dhaho habajood gafanihii tandharifa biyihii uu sure inuu cawdaq cabo oo reeqaasin biyihii moonya ay ka reebato arrin soconi miya haye gacanta kor u taaga cali bilow dhulkan aan ku dhufanayna safartan karibu mushmu adegow soo dhawow habeena dhaar baan ku gartaagnahay karibu tanyo toka hapa guyo watoto wetu wanasoma hapa guyo kwa hivyo kile naomba mushimu ameja kwa ule mwenye alikuwa kitini mbeleni tulikuwa msukumo wa kutenganishwa na Wasomali, lakini saa hizi tunakukaribisha meja, tunaomba utuunganishe vijana wa Wilwana na Somali tuwe kitu kimoja.
hiyo ndio tunaomba. Kwa hivyo meja, wimwana wote ambao tuko Ugunyo Gedigan, tuko nyuma yako. Kwa hivyo tunaomba Mungu inshallah hiyo kiti kikalie. Mama kamera saab ke dal raha saab ke mama kamera hala saab hai wale mama saab hai kya maana mama masada isin good good markan tigad majan iyo maalintii anag indhaha aan soo kala feedane oo kala baranne doorasho waan qaxootiraan galay baad ogtiin soo ma ogtiino xoolo inay dhamaadeen ma ogtiin galana in la galmo ogtiin wiilashi maxay sameeyeen way kala qararan xaradi jeeshka lagu xareeyay ya xare maxamuud baro wiilashi la xareeyay waqtiga markii la gaara qaar jeeshku qori wixii ka soo hara xaradu ku reebi inta muuray amay ilmaha halabin dawladda annab ogeed jeesh baan ooga waxa la dhahayaa tiin caawada waxa la dhahay waxa waa maxamuud ciidhood waana la xishmeeynaa سانو لما ريحينن هذا محاركتين المها نغي اخرستين يان اسكغا تورن قار اسكر لو تور وريا دك اخرسته او لغي اسكر كا ورما شيكا كل ديغريغا هاستيرو دربي كو تاغن او ان لما امي نغا جقروران امي نغا توغان بنغي اي برتان غورمان كدحينا waxaan oga baxaynaa waxaan oga baxaynaa dawladayni hore oo aan dhisanno dawladayni reebaro oo aan dhisanno meja deeqo oo aan dhisanno biyaha aan baan dhishe september ma qarno dadki butaaca ku dhace korona baan la leenahay qabowg mare isbitaal mare ma ku baalisen inaan sida ku aqirno maratin hadda ilmaha wada bogayaan haddana haddaad naceeshad rabtiin majadeqo wala saarto gambar maxamuud baa ka dambeeya reebar roo waa dad muslim ah waa dad dad yaqaana waa dad aan dad kale soo ceynin ma maqlaysiin dal diin tar way dheereeyaan war hala doorto reebar roo la soo galiyo bal faatixada mara in ilaahay aan ku guuleysano faatixada mara meeshan marka martiqaadkan aad sameysan aad baan igu farxayna anaga anaga reer qasim baan markii walaalka iyo tolka la soo dhaweeyo anagana waan farxaynaa idi ila tolka anaga waxna waydinaayeen taas waa midaas mid labaad ana hadayna waan ku hadlay hadana waan ku hadlay maxshmuwa waxaan ku sheegi reer qasim waa isku waran halka waranka baahaya meel walba meesha tagto waxaa la sheegi baahidi ay qabto kuraha faafi ee maanta cali bunow uu ku soo galay waad ogtihiin maxaa u badneed meesha burra la dhaho kumaana guulaysanin laakiin anaga hadda caawda qadu ku guulaystay laakiin anaga maana ku guulaysanin anaga guul la'aan baan ka qaadnay maxaa kuwa sabab hadday ilmahayni tuuran yihiin haddii anaga nala xurumaynayna haddii derbi nala xirta haddii soomaali weyntiba ayna ceebayn haysoona leedahay war caawda qad maxay maanta soo galeen baas haddiiba naleley hadda wax lagu guuleystay maaha maxashmaa baan adeeqo waxaan ku leeyahay aniga mar walbana waan ku dhihi ani jidkan markaan soo maro waan sheegi un waxaan kaa rabaa ree qaasin gacanta lagu fiirin lahaa inay gacanta midigi noqoto ree qaasin waxaad ogaatiin inigana dad muslim baan nahay ballanti aan qaadna aan ka soo baxno taasna waa muhiim ballanti aan ka soo baxno annaga maanta waxaan rabnaa maalintu majadeeqo soo galo wasiir inig leedin inuu inta maro hadda waxaan idin sheegaynaa ballanta aan xajinno laakiin hadday noqoto hebel baashilima loo soo diray iyo hebel baashi burra aa maqasheen niman odayaal baa weliba sameeyeen oo saddex iyo afar ah laakiin haba ahaatay dad iyagaa ku ceebaysa annaga shaqadii waan soo bogna laakiin hadda iyagaa ku ceebaysan uun ani waxaan idin sheegi reer guyo meeshan maanta aad taagantihiin ha ka dhaqaaqina masimaamuu lahaada caawdaaqana ha niigu farxo sida hadda gabar kaamila ay tiraahda caawdaaq kor alla ha ka dhigo korkaas ku wada uun islaam naga dhigay anagoo dan isweydiinayna haddana meeshan iskugu keenay
تنكر وحان رجيو وان ما هذا العلني سدى إنوسو دويان ديران قيمة يقل يعني ماذا يبطل يعني ماذا إنوسو دويان بان ما هذا العلني ما ما هي أو حاجر الصمار هذا إكو هذا شو وحالي يرى أنك أتكسر نمادي سهل دوية أنك أتكسر إن النماد هذا لدوية كل وحان عمر إن ريبرو وان كسرنا وحان أرتجع الله النماد هذا إن دوينه وحقيقة بتين وذوقتين نماد هذا نمان كائن إن دوينه وحالي أنك هدات كسي أنن أقول بقى بقوت هذا ضافنا هاي أصلاً أنت مقر مش أقول لك تقول شيء كيسنا إن كلوا إن مركو كوي ما ضص صار لي يلا هذا نن رجع هوا مرتين مرك أيوة ما تقارك كقط سجل ولوج جري مرك كوي ما اللو لوج أو وحول بالله قبطال الربع هذا رهير كان وارهات كات كسيسين مرتين هذا وين عن اللوج نو وين عن سود وين نو وين عن سف عن كراوسين وحن رجع جيو كعد سنة إنا ولا راه عنا مجدقو إني نرى دسان وين دعيني إنا وعلي رسدح أن دعيه ذا aan la ridin baajira qofka musaafirka ah socdo qofka la dulme qofka waalidkiis u duceeyo saddexda wax liir lama ridiyo marka musaafir baanahay caawada qasas oo aruuranahay waxaan rabnaa in aan idu duceyno ninka aad nala dhistiin ballana aan naga qaadin wa salaam aleekum ra مجالاً هل دقوا أنك جرينجري دقى عبدي قوي عبدي دقى نيتو جارس بانسكوب براني بعدهم بيح عبدي قوي وأيوه قرن تلفون كيس إن شاء الله مركانين واحد مجالات دتك جرن بانه مركان وما سنتين رنتي ما أنت وحنوص عنا sida ka waraysan arintan ay to gobanannimada arintan gobanannimada Garissa county waqti election ba la jooga waqti doorashada ba la jooga waa arin soo jirjirtay oo marka bulshada loo siiyo shanti sanabo fursad ay ku helaan ay madax soo doortaan madaxda aad dooranaysiin nin shakhsi ma aha inuu asaga ka faa'iido ma aheen waxa way niman mas'uuliyadda u dhiibateen oo ballamaan naga qaadeen oo dhahayn annaka waxan qabanaynaa sidan baan tareynaa waxan baan tareynaa markay saa dhahayeen lacag ayiga ay leeyeen kuma xisaabtamaynin ballamaha ay qaadayeen kuma ballan qaadayeen lacag ay ku eeyleeyeen wax u qabanaayeen lacag dawladda Kenya nooga imaato way wadankan sida ka warqabtaan maamul goboleed markii la sameeyay dhaqaalihii laga heli jiray Kenya xaga jiri jirtay yaa annaka noola keenay governor baa noo lagu dhiibay ninka gabanaga masuuliyadda banaanay iyo booday booday banaanay dhaxdooda iyo inta ku jinool bina aadam iyo xoolabo asaga masuulka ah xoolahooda la u baalkeen laana uu soo waa dawladda Kenya u soo dhiibtay waxaana la siiyay fursad sid Allah siduu damcuun ku isticmaalo inuu isticmaalo oo bulshada loogu garab loogu noqdo dawlad baan soo dooranay waxaan aaminsanahay oo maanta u taaganahay oo dawladdi aan barero soo dhisne aan rabna haddana inaan u bedelno sababta waxaa waayay dawladdi mas'uuliyadda loo dhiibay iyo gabtay mas'uuliyadda aan u dhiibanay iyo gabtay sababtaasan maanta u taaganay aan haddana rabna inaan isbedelka u keenno dawladda maanta jirto madaxda maanta joogto oo waddankan madax nooga ah waa madax aan ka warhaynin inay dhibaato jirto waddankanayto waa madax aan ka warhaynin inay dhalinta maanta school bursary inuu baahanyin waa madax maanta joogto oo aan ka warhaynin inay hospital inay daawo yaalin inuu san jirin in la dhisin waa dawladda aan ka warhaynin dadkii inuu oomanya ay baahi jirto oo aan u jiro waa dawlad maxan madax niman maxamed axno aan ka warhaynin dhalinteeni iskuulaha bogeen shaqo kolejiyalka soo bogeen university ga soo bogeen inay shaqo ahan yihiin aan ka warhaynin dawladda amaanta ku jirto waa taas afkeedoona ka sheegtay microphone-ka ninka u weyn dawladda gabanaa ka ah waa asay afkiisa ka yiri oo yiri cid way ladan tahay cid dhibaato ma qabto qasatan qoyskeena
هويس كعوضك إن نكاس وحجري إنا يدبا تقبين إنا يباهي جرين إنه أون جرين إنه هسبتالها داوة جرين أساق أفكي سكير ما يسفان أساق أفكي سكير أو مايكروفون كوك حالي مركا نكاسيتو مسؤولية دا مركا معناها محيطو سيسا إنو أوغين وكور هينين مسؤولية دا ساقا سارا الماء سكول كبوغان دولة دا كل شقا ما قولي كرتو لكني شقا دا إيا شقا أبور كودا محيكا سارانت مسؤولية داس ننكا غفاناقا مغالا دا كيه ودنكا كيه ننكاسي كسارانت حدي لابا بقولو لقوري غاريس لشيقا مرور لابا كون ريقويو حساب بال ربين يقول هاتو سو ساما ريقويو أيادنا كوري ردي سو كورا مين ردي سو حقو مالذين سو حسابتا حسابكو مالذين بس أساقا للا حساب تامي حدي غاريس لغا قوري ريقاريس اوتا الله تا ريقاريس أسكاله تي قويو واني لغور حساب تامو حدي اسكول فيس لغا بحية إلما غاريس لغا بحية oo sida la leeyahay 100 milyan baa lagu bixiyay school fees reegaari reguyo xisaabteeda ayadan hal la sheego meeshan reguyo xisaab ay ku leedahay kurada adi rido kurada meeshan ka rido guyo iyo tan gaas laga rido iyo tan balanbala laga rido iyo tan daanyeer laga rido iyo tan libooy laga rido waa iska kurado ninka meeshan haddii aad ka soo dooran weysiin governor meeshan kama noqonayo soo saama weedin marka xisaabtiina waa inaan inkana xisaabtiina miiskan ila soo saarno waxaan rabnaa annaga inaan u sheegno dawladda iyo madaxdeena tolkeena haddii garab tirto adagana waa lagu garab tiri ninkii madax oo tolkiisa garab tiro asagana waa la garab tiri waqtiga markuu maado inuu ogaado sheekadii hore ee qoys qoys isku dooranayay inay dhamaato adii maanta guyo joogto biya u baahantay soo saamaha school fees baa u baahantay iyo bazari ilmaha shaqo inay nilo qoray u baahantay ninka mas'uuliyadda siisayna waa ninka governor-ga inuu shaqada uu ka soo qabto haduu qaban waayo ninka qaban kara loo dhiibi ninka qaban karo yaa loo dhiibi ninka kan nixi bulshada yaa loo dhiibi ninka og tolkiisa inuu baahan yahay yaa loo dhiibi ninka rabo inuu diyaar u yahay inuu tolkiisa garab istaago yaa mas'uuliyadda loo dhiibi abaare xun baan soo marnay soo saamaha abaare aad u qabdaran baan soo marnay oo weligeed aan waddankan ka dhicin garab baan ka weynaa dawladdii xataa dawladnimo iska dhaafay bini'aadannimo jirtaa tolnimo jirtaa dhalinyarnimo jirtaa xataa taas waa la waayey madaxdu waan ka weynay wax dawladda gaaris ka socdo oo maanta nile abaara dhaceen kaale gaari baan biyaa ni kareenana ma jiraa wax keena ma jiraa raashin meeshanayto dawladdana lacag bay u qoondaysay lacagta ayada ahayd dhaqaalaha ayada ahayd waa laga xishoon waayey xoolihii ayada ahayd waa laga xishoon waayey xoolihii masaakiinta waa laga xishoon waayey xoolihii masaakiinta waa laga xishoon waayey inta maanta aan shalay soo soconay ilaa garasweyne waan tagnay tuulo walba aad tagto baahida hadda aad sheegaysiin ninkii aan soo doorana mas-uulka naga ahaa inuu meeshan imaanin mas-uulka ninka ka ah muxuu ogaan karaa baahida waddanka iyo bulshada baahidooda wuxuu ogaan karaa markuu dadka dhex joogo dadku uu imaado duqoyda la tashto maamooyinka la tashto dhalinta wax weydiiyo meeshay degan yihiin ugu tago ninka governor-ga hadduu u damco inuu meeshan imaado wax qaraash oo ka geli asaga ma leh wax qaraamo asaga ay fuuli ma leh waxaaseyto qaraamahaasoo idil dawladda ku shuqul leh asaga waa inuu dhaho un guyo baan rabaa inaan aado buraa baan caawa bari mise guyo waan bari asaga intaa keli guyo waan bari meeshuu bari waxaase shaqa umaaho siduu ku bari asaga shaqadiisa ma ayaga go-aan gaarayn hadday rabaan daashkan ay fiixinayiin hadday rabaan guri bay kenya uga soo nairobi uga soo kireynayiin gaari ku xiran intan bay kenya uu seexan intaa kaliyan baa laga rabaa shilin asaga jeebkiisa kama socdo marka hadduu inta imaan waayey hadduu inta imaan waayey ninka mb-ga iyo mca-ga qarash buu ku xisaabtami maxaan teenka lacagtaa ka keeni tolka igaa untago maxaan u sheegi maxaan siin karaa maxaan yeeli karaa laakiin asaga waxba taa asaga ma qusayso dawladday qusaysaa asaga maxaa la rabaa inuu gaariga soo galo uu inta imaado iyo hadalka uu ku hadli keli in baa looga baahan yahay ninkii meeshan imaan waaye waa kas iyo maag kas iyo maag waaye waxaa ka goy iga goyn kartiina mala waaye macnaha kas iyo maag waaye marka ninkii kas iyo maag nayiri shantan sana ninkii sidana yeele oo bulshada saan yeele oo laleeyahay maanta gabdhaha inta laga qaadi doon la saari gadigaasaa laga soo daaweyni gadigaana
معكت لو قلت لك قالي نص كذا معكت أنا كان قاعدنا نص كذا قاعدنا يان أنا كان السنة دي ما شنا دي ما شل أي مل كيوانجاني لدو حوجود نوالنا كيوانجا ها وحيدين بيا وحلاقة سوق هذا وبيجا قد إنك جفنا حاجة كأه يا بيها ماشة كاني أنا كان كاني وكاني وعي مو إن ما كي حاجة دقنايين بيها أسكالهاين دول دو ماشة أقصو سرت وحيدين بيها وأنا كذا تان تان محي أقص مين ويساس تان محي سو سمين سو كاس يا ماج ماها كاس يا ماج بعد علشان تان سنة إنك جرب نور نقوم وعي شان تان سنة إنك أنا هكاف فجنة إنه جرب نور نقوم شان تان دمبه شان تان دمبه إنه جرب نين نقوم إنك أنا هكاف فيلنا سو سامها مركا ماشون وأمان دونا وحبها الدين وأنين عدة وحكبه غنا يردن دين إسكت قبضة كي إما هذا إسكت دقيس ورأو بلمه ورهر دقرا نين كلو هذا سفر دم بأن إلكشن ربين سفر دم بدورشة أن وجودين هذه بلمت دم بوقاق هذه وسفر دن فلين واي هذا وفلين واي شن تدم بأنه فلين هكسو غنا هكسو غنا إنه شن تدم بفلين دونا كفلين غنا دلنتن ماشين جوعان dalintan meesha joogan meeshan tuuladan joogan guyo oo iskoolka bogeen jaamacada bogeen cidaha iska dhex joogan garab ay u baahan yiin waana la garab tiray waqtiga dheer looga baahnaa dawladdan arintaas ay to in loo jihoodo in aan u fikirno sida shaqo ku heli lahayn waan ogni dawladda kulli shaqala ma qori karto ninku soo bilaa laakiin nadaam ma jiraan shaqada loogu abuuro dadka lacaga la siiyo ilmahan gaaris waxaan maqlay 150 milyan baa lagu bixiyay sanadkiiba reeguyo waxba kama helaan man kashin oo dhalinta lagu talagalay bas waxa iyo maamoyinka lagu talagalay inay bixisho ku sameeyaan ilmahaneeyto garab ay u baahan yiin maanta yana garab tirin duqey hadaatiin duqeyda meesha degan guyo duqey maamoyinka iyo gabdhaha iyo dhalinta neeyto meesha ku nool ha ku mashquulinina ha ku dhibina arin qoys ha ku dhibina dabta isku sheega danta ilmahaneeyto in laga fikiro way dawladda maanta ku jirtana tala uma hayso ana tala u haya haddu ilaahay raali ka noqdo meeshan guyo garab loo noqon dhalinteeda assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh